حفلت مالنتا ديرتي الداق سوق من قابيين هاي ذا ارر ديو فايذا حفيز كدولت دا كونتيكا غارسة وقابل سن الرماها ديرتي الداقة لغونا قبتي سكول كوصد حيدا دابا يو حكسو قيب غالي واحدة ديرتا وقابل سن دولت دا هاي ذا السما فالكا تدوينها ديقا نظر داب فافي يحريها قحوتيقا اردي دي سكول دي حلبان كوارد كدا داب امة تلا بارلمان كهوسي غارسة كونتي مدان محمد عبدي فارا وحانا مرتي شرف كاها حلبان كدقان كدا محمد داهية دعالي مناسبة دواهيد متسي وذا جيرا لوسو أغا سمي أيار دا دي سكولة دا كسو بندقين That's helping us to find fun and exciting ways to experience and cherish this vital relationship. It's all in care. Japan money is still in your fund. All in care. What's left in Japan? In the economy. Does it improve you? Oh man. What are you doing? Well, waxa goobta laga soo jeediyo fariimo ku qotmay muhiimada dhirta iyo in aan la jarin oo aan u talagalnay dhirta inay wax ka qabtaan dhuxusha la dubaayo anagoo ka la kaashanayna Kenya Forest Office ga waan train gareynayna dhawan meesha lagu talagalana waan geeyneena sifa dhirta ay wax uga qabtaan marka message ka xara inaan gudbiyo waxaan rajaynayaa in dhawan sifa aan u soo afjarno dhibaatooyinkaas taa waa mid tan labaad waxa ogtihiin dhadhaab waa magaalo yar laakiin waxa aad dhib nooga haysta xagga nadaafadda qashinka oo maartay aad maartay meel wadada lagu daadinaa taasna marka waxaan hadda aniga la kaashanayno RRDO iyo KEA qalab ajir aan keenay fuustooyin la habeeyay in nin walba uu dareemo in macnaha dhirta iyo geedaha tixgelintooda iyo macnaha horumarka dhulka in lagu qabta loo baahan yahay moogi in geedo la jaro faa'iido kuma keenaysa sida darteed dadweynaha waxaan leeyahay eeda mar walba qaxootiga saarina hadii geed la goynayo waa la wada goynaa deegaankana way goynaayeen qaxootigana way goynaysaa saas ma mar walba laakiin haday noqoto geed baa la gooyay hadii un farta lagu qalloociyo qaxootiga idinka geedkaad goynaysiin aan laga hadlin meesha dhirta ku dhamaanaysa حلبان كديغان كردام مدن محمد داهية الدعالة وحفلة دا صوحرة يا كدير هذا مهمة دا اي بيد اولا دا اي بلشدة يا داو عسوغا رايدر تا داب مدد الربع قرنقة هاي دي قاحو تيغ مرتق ليين دباتوين كاو حاكمي دا درتي ديغان كان الله استعمالي قريو لحول يو هوي وحلقة ديكت وحال استعمالي دور جوكتي الله اغادي الله ديكتي هرب waxaa la isticmaalay biyihi dhalka noo aha oo maanta hadii ay la qodo masafo badan la qodi sifa biyo lagu helo dhibaatooyin fara badan baan qabsatay hase ahaatay dhibaatooyinkaas waa masiibooyinka qabsatay ummada Soomaaliyeed ee caalamka oo dhulba qaxootinimo wax qof uu jecel yahay ma aha waa daruufo iska imaadeen runtii waxaan u baahanahay arinta ayada in sidaa loo fahmo hase ahaatay maanta waxaan leenahay reer dadab iyo dadka degan qaxootiga dhamaantoodba dhirta ha la beero geedaha la guri ha la yareeyo waxaan ognahay hay'adda RRDO inay hagaajiso istoofiya isticmaalaan qoryo yar ama dhuxul yar si macnaha loo badbaadiyo dhirtan waxaan codsanaynaa RRDO mashruuca asaga ha bilaariso istoofiyada ha la geeyo Gaaris ha la geeyo tuulooyinka ha laga dhigo Beec Musar محمد بارود حسين وركيستيان نداب